بسم الله الرحمن الرحيم كل واحد عندما ما بخيرته هذا نقل حديداي ملك استيد عالم ككت شوكتان أمو قيق ويدي كسو قارة يبر بدان كريم كنا سو دواد وركي فيدني ما يدي كيمانيا حرونت تلفزيون كي ستار وكل يهاي مجال ده هرجيسة وحنا يدي ورمي دون تهدي رب الرالك النقدو أنا قول نشاط فرحان عليا وده بدو ورك عالم كات كود دامو دون تان وحاكم ده madaxweynaha Soomaaliland ayaa soo gunaanaday xaflad loo qabtay arday dhameystay xiftiga quraanka kariimka waxaana halkaas ku gudoonsiiyay abaalmarino kala duwan odayaal iyo wax garad ka soo jeeda gobolka Togdheer ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Burco waxa ay sheegeen inay ka baxay gabi ahaanba xisbiga kulmiye gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleeban Ramaax iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka hadlay xaaladda cudurka shuban biyoodka. Agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Burco Dr. Cabdikariin Hayaan Maxamed ayaa sheegay in 50% uu hoos u dhacay cudurka shuban biyoodku. Telefishinka Star ayaa warbixinadii ka diyaariyay dad ay saameysay abaartii ka dhacday waddanka isla markaasina ay ka leysay xoolihii dadkina ayaa waxay degan yihiin deegaanka Kalkiish ee gobolka Sanaag maamulka cusub ee loo sameeyay jaamacadda gobolka Togdheer ayaa waxa uu la wareegay xilki jaamacadaasi daawad iyo kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan bay intee aanu gelin aynu ku nasanno qadar xayeysiisa.